munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhamaysay Quraanka Kariimka ayna ka soo qayb galeen maamulka guddiga iyo macallimiinta madarasada Al Aflax ayaa lagu qabtay gudaha madarasada ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Munaasabadan qalin jebinta ah isla markaana ay ku xifdiyeen ardada 30 juz oo ka kooban yahay Quraanka Kariimka isla markaana bartay qaar ka mid ah kutubta culumta diiniga ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi marti sharaf kala duwan kuwaas oo ka koobnaa culimada Garbaharey, maamulka macallimiinta iyo guddiga madarasada Al Aflax iyo marti sharaf kale. ugu horeyn ardadii dhamaysay Quraanka ayaa goobta ka akhriyay qaar ka mid ah aayadaha Quraanka Kariimka. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. dhanka kale culimada ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ku booriyay ardadii dhamaysay Quraanka inay halkaasi ka sii wadaan barashada diinta Islaamka oogana harin meesha ay hadda joogaan isla markaana u sheegay inay gudaha u galaan barashada kutubta cilmiga ah. xaqiiqatan galabta waxaan joognaa xalfad lagu maamuusayo Quraanka Kariimka ah. waxa marka xaqiiqo ah walaalayaal wax walba waxay ku qiimeeyaan ficilka lagu hayo iyo ayaga qiimaha ay Ilaahay agtiisa ay kala yihiin subhanahu wa ta'ala. asaga amaana Quraanka amaan waxa ugu filan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee khaliqul koonka adduunka aakhiraba lahaaba Quraanka amaanay. وعلى إله سبحانه وتعالى وإنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. sidoo kale macallinka madarasada Al Aflax ee magaalada Garbaharey ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha munaasabadan. macallinka ayaa sidoo kale u dardaarmay ardadii dhamaysay Quraanka Kariimka. salaan kadib kulay xalfadan dad baa soo agaasimay dadkii intaan u soo maray oo maxay ahayd soo agaasimo intaan soo gaarsiiyay waan u mahadcelinayaa. tan kaleeto wax kale oo hadda weyn oo ka hadlaaya ma lahan. meesha tan hadda ardada joogto kulay dadaal baa lala soo maray waarid iyo macallinbo dadaal baa lala soo maray. gabagabadii xafladan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay wax ka bartaan madarasada Al Aflax ee magaalada Garbaharey. ardaydaas waa soo dhaweynaynaa waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay xigmada u furo waalidiintoodna jannada Ilaahay ku abaalmariyo. Ilaahay baa mahad iskale subhanahu wa ta'ala marka koobaad marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa macallinkanaga halkan soo gaarsiiyay dugsigan oo dadaalka iyo juhdiga noogu soo bixiyay oo heerkan inaa imaana noogu talagalay Ilaahayna uu ku kaalmeeyo garabsiiyay. waxaan kale u mahadcelinayaa mashaayikhda sharafta iyo xurmada leh iyo waalidiinta dhamaantood meeshaan isugu imaaday. Ilaahay baa mahad iskale. Wallaahi macruuf raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.